بشي مي شن يلا باتن كي دي كون سقال بقول يلحدن كي ايا وفدي وهو قامنا يا مرحوم محمد حاج إبراهيم عقال وحا اوك عتمين دالك بقرتو يدا انجريسكا سي اي اوصو صحيحان هشيس ديگا يي ان سومال لان حريد دي دا اوصيو انجريسكو تاريخ دو مركا اي تاي بشا صوص عطا يا چون لح يلا باتن كي دا كون سقال بقول يلحدن كي وفدي وهو قامنا يا الله ونو حريستي محمد حاج إبراهيم عقال اي تغي مقالة دا لندن وحا بقرتو يدا انجريسكا هرقي يان وراقيها يكو عدسانيين مدح بنانيدا او قضبادا كو قران ايو مدني قضب كميدا ها قضبادي بارلمكا سومالان اي ميل مريين او اها ان لا سودد تشيو حلقة مدح بنانيدا سومالان او وقت غاسي كو مديسنيد بيش ديسمبر اي سند كي كون سقال بقول يلحنان كي ارين تاسي او دولد انجريس كون اي كاق بشي اسلا وقت غاسي محمد حاج إبراهيم عقال او كو سوغناد دالك انجريسكا ايا وريسي وسيي لانتا اف سوماليغا اي دا عد بي بي سيدا وحا او كاقا ورابي او جيدد اي او تغين دالك انجريسكا اي وحيابيه اي كو هشيين وحنا وقت غاسي هاد الذي سي كميدا ها maanta waxa ay is kala wareegtay tirada jawaabtiisii waxay noqotay arrinkii sidii aan doonaynay inuu u dhacay ina kulli kooda dhirsan tihiin baan maraynaya maalintii aanu noqonay maalintii isniintii ayaan hadalkii istaad markaa waxaan maayay dowlad ingiriisni awlba u sii go'nayd waxa ay doonayaan inay ilaahaan asaahate in baa meesha ku jirtay waxa la hubinayay waxaan la doonayo dowladdu la doonayo mid dadkii wada doonayo dad u qalmaanay gacantooda ay galeyso inay tahay in kale la hubsanayay dowladda labadii casho horaan saragleeba baarniinuu arrinku la baaray dadka meesha jooga iyo dadku sidoo xud doonayaan iyo saa loo eegay arrinku inaga wada dhab yahay iyo inuu maxay jibo arrinku inaga yahay in la baaray bixi dowladda markii taas caddaatay maalintii arbacadii galinkii dambe shalayto ayaa kolonel ayuu noo yimid kolonel secretary magaalada dowladda khudbadan kala sheegay ayuu akhriyay hadalkii waxa weeye guntiisii bisha 1-deeda July 1-deeda inaynu dowlad ahaano si aan waalidiin Soomaaliya isu raaci karo ayuu guntiisii noqday marka maanta wada dheer oo aynu soo marray ayaynu maanta maxay hayday joognaa madaxeedii asaahatay midkii ka dheer kana adag ayaa imika aynu gelinaa dowladnimo loo qayliyaa dowladdu iyo duunina la yidhaahaa waa suuragal gashaa maanta deynaba soo qaylinay helay dowladnimadiina asaahatay ka adag wuxuu yaariga ka sii adag ee maanta aynu isaga madaxa la galay helay dowladnimadiina laakiin mas'uuliyad badan iyo dhib badan ayay iyana la imaysaa marka iyadii maanta dagaalka kii horeeyay ayaan maanta helayno weyn gareyn kuna jahnay kamaanta inuu hareeray kii ka weynaa buu waxa nabiga laga sheegay sallallahu alayhi wa sallam iyadoo laga soo baxay dagaal weyn markii laga soo fariistay asxaabtii wada daalan oo wada quban oo nin waliba maxay haydee qoontiisii dhahayo ayuu yiri baa la yiri dagaalkii yaraana maanta weyn ka soo baxay kii weynaana imikam soo galay asxaabtii oo wada naxday baa laydhi markaasaa layidhi yaa rasuulullaahi dagaalkeenu maanta galay mid ka weyn ma aanu filaynine ka weyn waa maxay dagaalkana aanu soo galayna mid aynu cadow la dagaalamaynay buu haabuu yidhi kaynu maanta galaynaa imika galayna aynoo hadhayna waxa weeye kaynu nafteena la dagaalamaynay wixii xun iyo wixii san nafteena ka celinaynay wixii xun wixii sanna ugu diraynay markaas inagii maanta ajnabi aynu dabadda u saarna ama aynu waddankeena ka kaxayno dhammayn dhinkaas way naga tegaya July maalintaa July baynu waalidiin Soomaaliyeen israacayna inaguna danteena iyo dalkeeniiba iyo diinteeniiba aynu u talinayna marka anaga ku hadhay baa hawl haysaaye taladaa maanta tala weyn weeye inaynu isu talin karo wax badan baynu ajnabi noo talin maayo dantayadana qabsanayno talinayna liinaga bax ajnabigi inagii maanta liino kala tegay inaynu isu talin karayn doono iyo in kalena caalamku waa ina eegaya ilaahay waxa inagu la qabtay dara har tawa yela dehe dagda de aalan kadid bai sauma soho dewele mudanayaashii golihii sharci dejinta lana soo doortay 17kii bishii February 1906kii ayuu fadhigoodii ugu horeeyay qabsoomay 5kii bishii April ee sanadkii 1906kii waxana uu ka qabsoomay qolka shirarka ee golaha uu ku lahaa goobta aynu u naqaano goodirka ee magaalada Hargeysa kulankaasi waxa ka soo qayb galay 63 xubnood oo kamid ahaa golaha sharci dejinta waxay 33 kamid ahaayeen xildhibaanadii ku guuleystay doorashadii 17kii February
sagaal boqol iyo lixdankii ka qabsoontay dalka kana kala socday xisbiyada SNL, USP iyo NUF oo ay ka mid yihiin afar wasiir iyo hal wasiir ku xigeen. Saddexda kalena waxay ahaayeen xubno Ingiriis ah oo wasiirra ah kana tirsanaa xukuumadda Soomaaliland. Waxa kale oo isna fadhiyey kulankaasi barar saabkii dalka Soomaaliland ka talinayay. Ugu horeyn, barar saabkii Soomaaliland Sir Douglas Hall ayaa khudbad aad u dheer ku furay shirkii ugu horeeyay ee golahaasi la soo doortay uu yeesho, taasi oo uu kaga hadlayo barnaamijka hawlqabad ee dowladda uu madaxda ka yahay iyo qorshaha dhow ee mustaqbalka. Waxaa xigay in la doorto loona codeeyo ku xigeenka shir gudoonka, taasoo uu ku guuleystay Jaamac Cabdillaahi Qaaliib ina diir qaraadh. Kadibna waxaa la gudagalay soo jeedintii ajandaha ugu horreeyay ee golaha uu ka doodi doono oo uu soo jeediyey Xildhibaan Maxamuud Biixi Shuuriye oo ka tirsanaa xisbiga SNL lagana soo doortay degmo doorashada Baanka ee magaalada Hargeysa. Waxaanu yidhi ajandahan oo ah xornimo iyo midnimo waa mid ay ku heshiiyeen xisbiyada aqlabiyadda ku leh golahani ee SNL iyo USP inuu noqdo ajandaha ugu horreeya ee golahani ka doodo. Tii oo la filayo in Soomaaliya ay dhowaan qaadan doonto xornimadeedii haddii isla maalin ahaantaasi dalkani Soomaaliland la siiyo xornimadiisa, waxaa suurtagelaya in mushkiladihii midnimadu yeelan lahayd ay meesha ka baxayso. Waxaa la gaadhay xilligii dowladda Ingiriiska ku tala siin lahaydeen in Soomaalida la siiyo xornimadeeda. Xildhibaan Shuuriye oo hadalkiisa sii watay ayaa yidhi Soomaalidu ma aqoonsana xuduudahan maanta jira, waxaanay u haystaan inay yihiin qaar been abuur ah oo kala qoqobaya. Dhammaan dhulka ay Soomaalidu degan tahay waa dal keliya oo aan la kala jarjari karin. Sidaa awgeed waa in dalkani la siiyo xornimadiisa kowda bisha Julaay oo ku beegan maalinta Soomaaliya xornimadeeda qaadanayso, si isla maalintaasi ay u wada suurto galaan xornimada iyo midnimadu. Lixdii bishii Abriil 1906-kii ayay doodani waxay si kulul uga dhex socotay golaha sharci dejinta. Waxaa hadaba isweydiin mudan sababta labada arrimood ee kala duwan looga dhigay ajenda keliya, waayo midi waxay ku saabsanayd madax bannaanida Soomaaliland oo Ingiriisku gacanta ku hayay, ka kalena waa arrin ku saabsan midowga dhex mari doona Soomaaliland iyo Soomaaliya. Waa laba arrimood oo kala duwan oo mid waliba ay yeelan karto dood u gaar ah. Haddana waxa uu goluhu go'aansaday inay labada arrimood ee kala duwan noqdaan ajenda keliya, lagana doodo si wada jir ah iyada oo aan la kala qaadin. Marka la dhuuxo qoraalada lagana baaraandogo doodaasi iyo hadalladii xildhibaanadii ka qayb galay ay soo jeediyeen, waxaa muuqanaysa sababta goluhu isugu dhafay labada arrimood ugana dhigay ajenda keliya. Sida ku qeexan qoraalada diiwaanada hadallada xildhibaanadii Soomaaliland ee dooda ka qayb galay, waxay dhammaantood u arkayeen in madax bannaanida Soomaaliland iyo la midowga Soomaaliya ay ahayd arrin keliya oo isku dhafan, habboon tahayna inaan gooni gooni looga kala doodin. Taas oo xildhibaanadu si caddaan oo maragmadoona u qeexayeen in madax bannaanida Soomaaliland iyo midnimada ay Soomaaliya la yeelanayso ay wada dhacaan maalin keliya oo ku beegan kowda bisha Julaay 1906-kii. Waxayna ugu muuqatay in haddii midkood la waayo ka kalena aanu jirayn.